السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب هذا قيمة هذا مال وانا سنة صدق كلا كل انت وانا سن كنا سوى هذا برنامج كنا ورجع سرب وعاصن عوانا ده سمعنا يوم قدر بدي سبورتس كودن بيبا بريسك حنك بالله وانا ويك عندي كان سبدي احد كل ما ده العيار اكشن كنا لنا مدام ما انت سنين ات عوان كوين وحاسارا مانجستر سيتي هي سيد ايه دريس كود يونايتد اوغلان وحال لي دم عن شام شوتر كو اديك سيد فيل فورن ان عاد ما معناه ليش كان متوغش دي غوش ولا هلا لبد كبدد بو اي عيارته دي شي حلي مانجستر يونايتد اوغان كراش في ودي قيب تور عيارته دفاع سي اوغلان كو دمهستن عيارته لكن وهي غودها غران كلا بخين 3 جول ايغو شبقه دي لغارسيه هالان ما وسن يجي من دمادك عيارته يو سو غوسا درتي marka maanta beberis ku xal ugu imaamadaya fil foden oo xal dhahay gardiol wax yaraan ku wanaas waqti xadarkan premier league ee laacib xil ciyaaradkan kooxda man city ugu fiican taas waa isku raacay foden marka baniga ma si joogteen doona wiilkan ingiriiska dabcan caga dahabkii xar lagu fakaray wali waxa la ciyaar de bruno iyo rodri iyo hallan ay joogan inuu asiga ciwaanka qaato waa markii ugu horeysay taas muujinay sida progress ka walida uu sameynayo city waxa isku diyaarinay todobaadka dambe kulanka 10ka maaj ama xadan ugu soo foray liverpool la ciyaar doonan taas oo go'aamin doonta Premier League ama EPL halka uu aadi karo sidoo kale Beberis waxa ka muuqday Erik ten Hag oo ku adkaystay kooxdiisa Manchester United waxba inaysan ka lumin natiijadii xalay wuxuu dhahay meeshaan baash iska dawareeg waa u dhahay todobaad ka hor Fulham naga badisay niga jaba ahad kan ciyaar weyn ee dad dadalna qorsheena oo suura galabada qaladaad naga badi u leeyahay labadan ciyaar markii meel iska dhiga waxaan noo dhahay kooxdii 6 kulan isku xigta badisay formkoodii fiicnaay isla markii wuxuu dhahay formkiin dabaqayna 11 dhibcood wuxuu dhahay big gap ma Aston Villa ee naga sareeyaan xitaa sana daahan wuxuu leeyahay calaf keen wuxuu na siin karaa in jaamin isluu ka aadna xilli arag kadib maadaama isbeddel lagu sameeyay tartanka Europe oo shan kooxood laga yaab ingiriiskana uu aadaa marka ten Hag rajo wanaag uu qabaa Real United marka taageerayaasha ee hanaga tagiinay barnaamijkan qayb ka noqda macaaninkiina garab istaaga qaar iyo qasaaro xilli arag kala kulmaa duubo odag idin leey 12 kulan la dhimashay kadib ma dhawo Manchester City ka badan sanaceeb ma aanu leey ko xaar aniga badin kartaa ee focuska aan saanu leey kulamada kale inagu safalo odag marka garow sheegtay ee hala garab istaaga si kooxda loo samato xilli aragkan inta ka dhiman sidoo kale Beberis waxa ka muuqday saaxiib Almarushi Pochettino waxa la hadda kadib wuxuu ku shaqeynayaa jawi cadaabad ka muuqato taageerasha Blues waxa ninkan waa tufnay awalba taageerasha Blues ku waa tigidka garoonka u dhiibta ka amusnaan lacagta qarashka baxsan ma hane taageerasha caadiga ee ciyaaraha daawadaan oo Soomaalida u badan ninkan Pochettino hore u tuuran haddana kuwa qarashka dhiibta waxa dhayn todobaad kasta waxaan u taaganay inaan Pochettino aan ku mudaharaadno ku oorino si waxa dhayn kooxda laga raacday kullay Pocho waxaan isla seasonka markuu dhamaaday la raacdayna ma hane si kale hadda tu ilay in la raacday maxaa hadda laga raacdayna meesha yaalaba horyaalna awl ma tartameynin lee cup ilma ka qaadin hadii maalinka sala raacdeen waxaan isleeyahay taageerasha Chelsea waa iska caytami kartaa maana ninkan shaqadiisa si wadan doona tonight ne Arsenal ay shaqo u taala Arteta hore u dhahay wa afeefta Arteta wuxuu dhahay todobaad kasto inuu guuleysana kooxda u baxayna muhiim aanu leeyahay waxa muhiim ah dibaca inaan helno sababta xudda Liverpool iyo City waa laba kooxood oo weedan todobaad kasta inay guuleystaan anagana waxa uu dhawaa inaan ku tashanaa awoodeena oo bandhigeena joogteena marka Arsenal caa waxa la ciyaaray Sheffield United mid kamid kooxaha ugu tacbansan goolashan ay ku badsan karaan goolna way ka heli karaan laakiin Bernoniga wuxuu iska yahabeen bas waa inay kugu adkaatana waa laga yaabaa muhiimadda waxa uu leeyahay Arteta we have to win inaan guuleysano marka tonight oo kale taxalle waa in Arsenal ay booriska jafaan ayagu og caa markay guuleystaan isbuuca dambe inay la waas dul saaran karaan ee daawan karaan kuna ka dhaxmaraa Liverpool iyo Manchester City marka caawo shaqeysta isbuuca dambe si ay u shaxdin kulankaas oo labada kooxood isku celiyaan ama midii laga badiyeeyo ee dana in kugu jirto qodobada gossipkii sheekooyinka Ingiriiskan soo qaadanayna kadibna ka socon doona Spain dhaawacyada Barcelona dibcaha lumiyana u tagi doona bal Ingiriiska aan soo qaadana gossipku waxa haysto iyo ciyaaranka lagu magacaabo Jose Sargent oo weerar kaga ciyaara kooxda Norwich oo 48 jir waxa haatan soo dalbatay Brentford waxaana u arkaan bedelka Ivan Toney oo kooxdan ka tagay markuu xil ciyaaradkan soo ilaado Toney oo 78 jir waxa isku heystaan Chelsea Arsenal sida football London ee daabacayso saaxiib yar kooxda Liverpool waxay wada xajood la bilaabay daafaca garabka bidix Robertson si ay qandaraas koodi ugu sameeyaan 98 jirkan iyadoo FC Barmujna ilgaara ku heysay sida football insider ee daabacayso dhinaca kale tan Manchester City iyo Borussia Dortmund labadaba waxay dabagal gaar ah ku hayaan wiilka talyaaniga AC Milan weerar kaga ciyaaray 17 jirkee lagu magacaabo ee ciyaarada 16 jirkee lagu magacaabo Francesco Camarda kana tirsan xulka talyaaniga da'da 17 sano ayay doonayaan sida Gazzetta dello Sport ee daabacayso football Italy dhinaca kale Chelsea waxay diyaar u tahay lacag fara badan inay siiso kooxda Brighton si ay kaga soo qaataan masuulka qaabilsan in dhindhinta suuqa scout-ka lagu magacaabo Sam Jewell ay rabaan Blues inay soo qaataan si uu xagaaga kaga caawiyo keenista ciyaartoy tayo wanaagsan sida dasan ee daabacayso dhinaca kale Arsenal waxay ahmiyadda ku wasiin doontaa soo qaadashada weeraryahanka Swedishka oo ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Victor Gyarakos oo 28 jir samarka ama xagaaga doonaya sida shabakada lagu magacaabo Todd Fidges
oo gudaha isbiin ka soo baxday ee daabacayso in ay kala tano kubad sameeyaha ama ciyaareen garbaha ka duula Georgianka ka fiij qafar isqalay aabiis wuxuu leeyahay wilkeega 23 jirka ah kooxda Napoli ayuu sii joogi doonaa xilli ay qalqaal ugu jiraan Real Madrid iyo Barcelona sidoo u sheegay Radio Serie A Mundo Deportivo ay soo xigtay in ay kala tano Adrian Rabiot qadka dhaya kaga ciyaara kooxda Juventus oo ahmiyad ku wasiina kooxdiisu sii joogo qandaraas kulan ka qaatay 23 jirka ah walow Spurs ay qalqaal ugu jirto qandaraaskiisu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan sida code upside ee daabacayso in ay kala Liverpool جنس أن كاش لعق جاريس 10 مليون بون أما كل واد لبي 2 مليون دولار كمركة وحل مركة أي بصفة صحة دوكيومنتري جورجن كلوب لقسمه وأمازون برانز قسمه سو فيديو دوكيومنتري كان نحن قندنا فيرويل مع سلامة كلوب لقوس مع سلامنا مالك وحفيز كأنفل صقلة أكتوبر لبوك نشان طبعا إلا هاد وبحيا وحل قسمنا دوكيومنتري فيديو أمازون ما دبحن سمينا ليفربول لعق أنت أصلا قال قسمنا سيد دسن إيه دابع عسو إن عكلة أرسنال وحيد ديار وتعليق وذا مان يونايتد إن سنقول لافين لولن كل وجره دفاع لقوم مع ميغل كوتوروس ولا بعد اللي بجرو إسبانيش كانت تسون كوحدة جرونا سيدها شبكة عنك فججس دابع عسو قداء اسمين كسو بحضو وقدم بينتي نقود بودكو كوان قداء انجريس كالغسو دابع حقيب كي معانين كوار وستي منات الإسلافان بيليج ايا الشاق انو سن كجرين قباشة لولن كل جرى جغدا حلك جمهوريد إيرلان سيدو كالة تنهاد دوا تو براها كوادي كوحدة الفتح قداء سعود عربي كدسن ماشي دان سيجوغا يوكد واجي إسلافان بيليج سيدها شبكة عارش اندبنت دابع عسو بل اسبين ان تغنو بارشلونه اسبيتال كي داوع ادو فرناي سي بدن دونه سببته اي بدري او صاحي داوع او كدعه مخله كي فرانك ديون او كدعاماي لبا دبعود ني كوسولمين سوداالكا كوتين نكاسي بيلباول عيار دبعن ابري ابل لو كلا تيغ سدو كلا ان جيرونا ايغان ريال مايوركا كبديه مارك ريال مدريد وحال كولنكي فالنسيا كدبتودين بربردع لبا لبا لغلين فايده ان قتبه هوغانكي لخ دبعود هاته دبا دبعود اسكو بدلي سدا هدا موقته مارك هوريالك وحال ريال وا ودنت بادي لبا كوخود كوسو خيغان اي بدين وايم بابريسك مارك اسبانيشكي وحيابا كوخدان ان سوق dan shabakada aanke markii aan fiirino kale to Mundo Deportivo xileen tan waa habaar ku dhacay Barcelona sababta Pedri ayadoo yurada wax yar ka dhimanto dhaawac halis badan gaaray wiilkaana saaxiib dhaawac asagoo ah soo kabasho kale hadii uu baahdo xalay seasonka dhamaan karo xaaladda markii Pedri ma wanaagsan waana markii saddexaad oo seasonkan dhaawac maayo kulankii xala Barcelona ebri la galay Atletico Club sidoo kale tan waxa la mid ah asagana Frank Dion ayaa ka dhaawacmay kooxda xilli waxa leey Barcelona ku soo foolade Napoli Champions League laba ciyaarto muhiim ah shaafi kooxdiis ka dhaawacmeen qasaarahan uu ku badana sida hadda muuqato in akala sport ayagu xileen tan waa qasaare kale ama big loss oo soo gaaray Barcelona coverkan waxa siiyay Pedri iyo Dion oo labada dhaawacay in akala tan ciyaartoyda Barcelona waxay ku noqotay niyajab dhaawacyada ciyaartoydan labada dhibcood ee lumiyeen xilli ay ka warqabeen kooxda Madrid sabtiga barbardhac inay gasho waxay ahayd inay guuleystaan si horyaalka dabcan loolanka ay u sii kuleeyaan Girona ayagu waxa ka badiyay kooxda Real Mallorca oo sarbare season qaadanayeen Mallorca waxay u soo baxeen finaalaha Copa del Rey haddana Girona lagu gooyeen waxaan u mahadcelisay kooxda Real Madrid oo dhibic iyo tadabaad kan ay helen balaas u noqotay faa'iido ninka kala sareento Real kan tadabaad dhibcood Real hadda ka sareeyaan kooxda Girona Barcelona ayagana booska saddexaad ay fadhiyaan shabakadaha AS markii aan fiirnay Madrid oo dhankaasi markay dhada ka soo baxay dhankaasi Madrid AS oo kale waxay dhahayaan Real Madrid oo hoggaankeeda dhibic ku darsatay kadib markii Girona laga badiyay Barcelona dabcan barbardhac galeen sidoo kale tan waxay leeyeen waan ka xunnay Pedri dhaawac soo gaaray hoggaamiyaha Spain oo markana dhaawac ku laaban doona qasaare ayay ku tahay waxay sidoo kale ka hadleen kooxda Atletico Madrid wadada guula ku soo laabtay Simone wuxuu maad celi xidigiisa markii laba iyo hal ku badiyeen Champions League booskooda afraad difaacanayaan xitaa waxaa macquul inay soo qabtaan Barcelona si ay boos saddexaad kale wareegaan shabakada aan ka markii aan fiirino marka ayagana waxay cover ka seen ciyaaraha fudud ee dabcan oradka ee gabdhaha Spanishka guule ka keenay kadibna waxay ka hadleen Angelotti xidigiis oo ku farxeen in ugu dambeyntii la celiyo labadii kooxood ee ku soo xigeen Real Madrid waa dacwo laba kiis ee dacwo ka yihiin sidan ka warqabno garsoorkii ciyaarta seeriga dhameeyay kulankii Valencia markuu kubada la soo koro soo jood binaha madax koobsada waxay leen kubada saxma ahayn in la dhameeyo sidoo kale tan waxay dacwo ka yihiin video muuqaal baraha bulshada soo dhiga laga soo doobay wiil yar oo Valencia ka tirsan cunsuriyad ku sameeyay jood binaha muhalli hadii taagaraashi waa weena cunsuriyada lagala dagaalay ay ku sameeyeen waayeen ayraade Vinicius markaan ilmihii yaraa lagu soo diro Valencia waxa la reel waxay leen hal ganaaxo waa qorshahan qorsha laga dambeeyo kooxda xitaa raali ku tahay in ilmaha yaryar ay dabcan Vinicius cunsuriyad ku sameeyaan bal markaan aan tagay dhankaasi gudaha Talyaaniga Inter Milan Napoli waxay leen waa mahadsantihiin sababtoo ah xal ayagoon ciyaarin Inter Milan caaw dhileen ayaa loo shaqeeyay kadib markii Napoli intee qabteen Juventus ee laba halka ga badiyaan sidoo kale tan ee kooxda Bologna oo Thiago Motta hoggaamiyay ayagana booskooda afraad si ilaashteen markii ay guuleysteen
سير آدو حلي مرك هادو حقوم وقتاب عاوة هدي جنوة انتر كبديان شان يتمنع نظيف ريالك وقابانا جبتر كسير آدو وحرمي وحال اسكوه سندونا سدحادي أفراد إيو لباد يو كل ميسانا يترتم بوزيشن ندك اللي سير بيه آده مهاني جبتر كي ريالك عاوة لصوحير دونا بلا أنكو بالله أنو جرايد كعانك قسياد الاسبورتي وحي مرك وادهن ليدي نو مرودة دقودا ميا سيدان إلي مفعن حالي والا قادي تو ماني ميستيكس قرادات بنا يبنتوس غالين وحيانو كبر برين ننكاس إي نابولي وحاكون دعا قول دراي سدحا شان تكون ودن بيس بنوني غان وجي مالي جناية إيو فبراي وحالي إي ديسمبر اللقري واسوكي إي يبنتوس فبراي برتمان مكلي قال إلا هادا ماج بلا وغادنا كوحد واسيد دجنوية شان تكون ودن بيس دح كولان كميدا لقبدي فلاها وفيت فرصة بضنو قساري كياز عيارتو كسو على مركو كفارة وغانك قبتي لكن رسب الدوري على مات عيارت ديلو أصمهين رغوارد وقساري أيو كعلي سادرت وحولي اللقري أنا هان وحولي بربلامكم جري كوحدة بربلام كوجرت مرك اللقري كله إنه يبون سكتي قدون أبدًا تايم إن عكلا وحيلين جرأت كان بلوني عجائب بدنا دينا كدي مركي جرعين كوحدة أتلانتا labada wiil ee indhaha lagu wada hayaa Sarkis iyo Ferguson ayaa tiyaga moota ku xiisay gool siyeen booska afraad ayaan xirteen in akalatan waxa jiraaydkan leeyin tonight caawa Inter Milan ciyaareeso Simone Inzaghi kulankii 300aad oo kooxda hoggaamin doona missionkan simple uu sahlan yahay San Siro taageerso gala waxa xirban Inter inay ka badiyaan Genoa si dabcan shan iyo toban dhibcood nadiif oo gaanka uu qabtaan horyaalka jabtarkiisana iska soo xiraan Corriere dello Sport markii aan fanaayay waxaan Juventus oo dhaawac lagu geystay dhankaas waxa dhayn Napoli emotionka dareenka iyo xamaasada meesha ka dhacday lama maleen karo allegrin wala gaba ugu dambeyntii xil xun ayaa la garaacay Vlahovicna xaalad fursado uu qasaariyo kooxiisa weeddishay Napoli waxa la Inter u shaqeeyay hadda Inter caawa guuleystay horyaalka jabtarkiisa ee uu xirin sidoo kale waxa jiraayadkan qodob ka soo qaateen ka hadlayeen incredible Bologna waxa dhayn Bologna oo waxaan caadi ahaan sameeyayso kooxda Bologna waa markii ugu horeysay konton iyo toban sano kadib lix gool isku xigtay ay gaareen horyaalka waxaana sababu Thiago Motta naadiga markaa hadda booska afraad ay fadhiyaan waxa kale oo cajaayib ah saaxiib leh kooxda Bologna maba ahan banaadi cabsanaysa markii loo fiiriyo lixda kulan ee ugu dambeeyay in 16 gool shabakh garsiin afar dhibcood waxay ka sareen Roma oo sanad ku jirto shan dhibcood waxay ka sareen kooxda Atlanta oo booska sanad ku jirto in akalatan waxa aad iyo aad urbaahinta leh waxa hadalayaan Domenico Berardi dhaawac halista badnaa soo gaaray waxa la ciyaarayaan kan soo wala ka tirsan kulankii Verona ku dhaawacmay hadda laba bil ayuu ku soo laaban karaa saadarta waxay ka dhigantay marka Yurada waxa la ma aadi doono sida hadda muuqato bad news ee u taamacan Spalletti in Domenico Berardi dhaawac halista badan uu gaaray Tutti Sportivo ayagana waxay dhayn unlucky to Juventus waa nasiib daran tiin fursado badan abuurteen waa iska qasaareen ugu dambeyntii waa ciqaabey Vlahovic nima doona in la soo xasuusiyo xaalada wixii uu sameeyay fursadii uu qasaariyay Max Allegri wuxuu leeyahay aan ka soconno guuldarada ugu dhacday haddana wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa xaalad aad iyo aad u daran aan u baahanno leh inaan wax badan sixi karno in akalatan Dusan Vlahovic waxa la sida caadiga markuu fursadahan uu helo waxay ahaan jirtay 10 out of 10 shabaq inuu koobsala ka dhaka kalsoon darra haysan ninkan fursad uu qasaari xitaa Rugani ciyaarta 2-2 ka dhigi kara xilli dambe uu cunay goolasha laakiin ugu dambeyntii waxay ka dhigantay kooxda Napoli ay badiyaan macani Calzano wuu faraxsan yahay sababtoo ah tababaraha ku cusub Napoli afar maalmood oo lix dhibcood ku helay haddana wuxuu leeyahay ciyaaraha Champions League aan isku diyaarinay sida uu macanikan ka dhawaajiyay markaa Interna waxay soo qaateen jaraa'idkan ee Tutti Sportivo tonight caawa haday Genoa garaac horyaalka oo soo xirma jabtarkiisa 15 dhibcood ku qaban doona ugu dambeyntii saaxiib aan soo qaadanay kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaray markii aan fariin Premier League Arsenal waxay safar u yihiin kooxda Sheffield United kulan bilaaban doona 11:15 saacadnimo xilliga geeska Afrika Spanishka Osasuna iyo Deportivo Alba soo waqtigaas oo kaleeto saaxiibada talyaaniga markii aan fariin Inter Milan ee Genoa kulankooda waa 14:45 habeenimo xilliga geeska Afrika waxaan soo qaadan karnaa ASEAN Champions League la aan baqada quarter finalihiisa waxaan isku aadan Al Nassr iyo Al Ain dhankaas iyo gudaha Imaaraadka lugta koowaad lagu ciyaaraa todobaadka fiidnimo xilliga geeska Afrika ayuu kulankan bilaaban doonaa marka CR7 hadii hore u qaada Champions League Europe markan wuxuu rabaa Champions League ASEAN inuu qaado balse odaga shaqo kaga baahan yahay barnaamijkan wargeysada intaas uu nooga egyahay xasuusin hadii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkan subscribe ino saar waana kulan dambe hadu Alla idmo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh